Messi ma aha Messi aynu ku wada naqaanay Barcelona. Deserved that goal scorer. And here he is again. Damn! It's again. That's astonishing. Markay timaado qarankiisa ee Argentina dabcan qaab ciyaareed wanaagsan ma soo bandhigo markay timaado Argentina. marar badan horena uu ku fashilmay tusaale yar haddaan usoo qaato sanadkii 2014 ee ciyaarihii adduunka dabcan ka qabsoomay dalkaasi ay loolamaan Argentina iyo Brazil ayaa dabcan markan waxay finalkii ay arkeen dalka Germany dalkaas Germany oo dabcan semi finalkii kasoo qeylisiiyay islaamihii wadankaas ee Brazil kuna soo qabtay 7-1 ayay markan arkeen Argentina finalkii طبعا markan Messi uu ku fashilmay in uu qaad ciyaareed qurxoon uu soo bandhigo walibana isagoo la waayay gool furnaa xilligaasi ahayd fursad dahab ah oo wadankiisa u hanan lahaa koobka adduunka kan Mario Götze oo loo bedelay Klose 36 jirkii wadankaasi u ciyaari jiray daqiiqadii 88 ayuu macalinka xulka qarankaas Germany ku yiri Mario Götze kactus adduunka inaad ka wanaagsan tahay Messi anaad go'aansan karto koobka adduunka taas oo runtii dhab noqotay markay ahayd daqiiqadii 113 oo dabcan ahayd waqti dheer mise extra time lagu daray Mario Götze oo markan dabcan kubadda soo crossay shola laacibka hore Chelsea ciyaari jiray intuu xabadka intuu ku qaboojistay uu ka dhex taagay shabakha Argentina dabcan markaas ay Germany xamatay koobkii adduunka saasina uu ku fashilmay Messi oo dabcan wadankiisu uu hanan lahaa koobkaas oo ahayd dabcan fursad dahab ah isla sanadkii ku xigay 2015 ayay Argentina dabcan markan waxa ciyaarayeen waa koobka qaaradda Amerika mise koobka Amerika dabcan markan ahayd koob aad u xamaasadaysan 10 ciyaartooy ay isku wadanka hayaan ay runtii ku adkaatay inay dhaafaan group stage oo ay iskula jireen wadanka Uruguay iyo Paraguay iyo waliba Jamaica balse si wanaag taas oo ay 7 dhibcood Argentina ku soo baxday iyo waliba quarter finalkii mise state dhamaadkii taas oo ay isla ciyaareen wadanka Colombia ciyaartaas oo aad u adkay balse Argentina ayay guul ku raacday markay ay penalty u kala baxeen wadankaasi oo ay dabcan Argentina 5 aan idhaahde 4 ay ku guuleysatay balse semi finalkii ayaa u fududa taas oo Argentina ku garaacday 6 wadankii ay isku groupka ahaayeen groupida ee Paraguay taas oo u sahashay in Argentina ay gaadho finalka balse finalka markan waxaa ka horeeya waa wadan runtii aad u dhagax ah oo aad u hamuun qabay in uu mar uu hanto koobka qaaradda Amerika ee koobka Amerika طبعا wadanka Chile oo ugu dambeysay 1987 in uu hanto waliba iska badaa inuu hanto uu balse uu soo gaaro finalka mise state dhamaadka mise afar dhamaadka koobkan ayaa runtii ay arkeen Argentina marka waxay arkeen waa saaxiibkiisii hore ee Barcelona isla ciyaari jireen Messi Alexis Sanchez oo hogaaminaya wadankiisa طبعا Alexis Sanchez oo qab ciyaareed wanaagsan markan soo bandhigay ay balse Argentina iyo Chile ku kala baxeen rigorahaas oo 4-1 ay ku badisay dalka Chile walibana goolkii guusha uu dhaliyay laacibkooda Alexis Sanchez sidaasina dabcan ay guusha ku raacday dalka Chile ay dabcan koobkii waqtigaas 2015 koobka Amerika ay hanatay طبعا Messi uu fashilmay markiisa labaad oo dabcan 2 koob oo muhiim ah u qaadi lahaa wadankiisa Argentina waayo Messi wuxuu waayay 2 final oo hore kii 2014 ciyaarihii adduunka kii 2015 ciyaarihii qaaradda Amerika sanad kadib 2016 isla taariikhdii 2015 ayaa dib isku soo celisay balse markan ka sii fowdan markan Argentina waxay group D isla ahaayeen waa wadankii hore u soo shiishay ee Chile sidoo kale waxa kula jira wadamada Bolivia iyo walibana dalka Panama Argentina ayaa dabcan 9 dhibcood
gruubka kaga soo baxday halka ay Chile iyaduna 6 dhibcood ku soo baxday. Argentina ayaa sideed dhamaadkii mise quarter finalkii dhigaha ka soo garaacday wadanka Venezuela iyadoo 4-1 ku soo garaacday, iyadoo 4 dhamaadkiina 4-0 ku aastay wadankii xiligaasi martida loo ahaa ee Ankalsan mise Mareykanka. balse finalkii ayay wada kulmeen wadankii sanad ka hor cambuulada siiyay Argentina ee Chile. markan waxaa la islahaa Messi iyo dabcan 10 ciyaartooy way cad goosan doonaan, balse mar saddexaad ayay Argentina bahol kale ku dhacday. markan Messi rigore ayuu la waayay. sidaasna Chile ay hanatay koobkii iyo welibana koobkeedii labaad ee ay ka qaado Argentina 2 sano gudaheed. Messi ayaa maalintii xigtay finalka ee 27 June ee sanadkaas 2016 go'aansaday inuu gabi ahaanba Argentina ka fadhiisto, taasoo uu yiri si adag ayaan iskugu dayay, wax walibana waan sameeyay, 4 final ayaan gaadhay, aniga ayaa raba inaan qarankayga kula guuleysto koob sida uu qof waliba rabo inuu qarankiisa koob kula guuleysto, laakiin nasiib darro ma dhicin. waxaan u maleynayaa inay tani u fiican tahay qof walba, khaasatan aniga iyo dad badan oo rabay inay tani dhacdo. kooxdu way ii soo afjartay, go'aankaasna waan gaadhay. Messi ayaa dabcan xiligaasi ka fadhiistay ciyaaraha qarankiisa. go'aankaas runtii niyad jab weyn ayay ku abuurtay taageerayaashiisa iyo weliba qarankiisa, taasoo xitaa madaxweynihii dalkaasi Argentina ee Mauricio Macri arrintan soo fargashado kuna qalqaaliyo inuu dib uga fiirsado arrintan. ugu dambeyntii 12 bishii 8 2016 dabcan ahayd wax ka yar 2 bilood gudaheed ayuu Messi go'aankiisii la laabtay, wuxuuna yiri waxyaabo badan ayaa maskaxdayda ka dhex guuxayay habeenkii finalka mise kama dambaystayda dabcan ay Chile arkeen. waxaanan ku fikiray inaan ka fadhiisto qarankayga, laakiin jacaylka dalkayga iyo garanka dabcan ka wada funaanada Argentina aad ayuu u weyn yahay, uu yahay mid xamaasadaysan. Messi sidaas ayuu go'aankiisa uga laabtay kuna soo noqday qarankiisa Argentina, kaasoo dabcan ka soo muuqday ciyaarihii adduunyada ee dalkaasi Russia ka qabsaday 2018, balse dabcan markana final muna gaadhin. balse wareegga 16 ayaa lagu reebay Argentina, taasoo ay arkeen dabcan wadankii xiligaasi ku guuleystay ciyaaraha adduunka ee France, taasoo dabcan Argentina ku garaacday 4-3. sidaasna dabcan Argentina ay xiligaasi ku weyday inay u soo baxdo quarter finalka. taageerayaasha caalamka iyo weliba taageerayaasha Argentina iyo weliba Messi waxaa dindoodu wada haya waa koobka qaaradda ka furmi doona dalkaasi Brazil bisha soo socota. dabcan waxay is leeyahay Messi markan miyuu ka meedhi doona dalkiisa magaxumadii iyo subaxnimadii ka soo gaadhay 4 final.